shirkadda nadaafadda iyo bilcsoo celinta gobolka banaadir ee ifi ayaa olla ballaaran oo nadaafadeed maanta oo jimca waxa ay ka samaysay waddooyinka waaweyn ee dhexmara suuqa weyn ee bakaaraha iyadoo kaashanaysa maamulka gobolka banaadir gaadiidka nadaafadda ayaa si weyn kaga qayb qaadanayey howlaha nadaafadeed waddooyinka galo kuwa ka soo baxay iyo kuwa dhexmara suuqa weyn ee bakaaraha ayaa ollaha nadaafadeed laga sameeyey howlaha nadaafadeed ayaa goobjoog waxaa ka ahaa agaasimaha guud ee nadaafadda gobolka banaadir madaxa ugu sareeya shirkadda ifi iyo maamulka degmada howlwadaag maxamed xuseen xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda ayaa ka warbixiyey waxaan mar walba diyaar u nahay qashin meeshaan ku aragnay inaan ka qaadno suuqa bakaaraha iyo ganacsatada soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa sida ay noola shaqeey jireen inay noola shaqeeyaan maamulkana wada shaqeynta uu la leeyahay shirkada ifi iyo maamulka aankala shaqeynana waxaan bogaadinena inaan shaqadaas laba jibaari doono annagoo ah calaamad u noqonnay wadankeenna inuu noqdo wadan qashin iyo bulaacado iyo meela ay qashinka buuro ay ka noqdaan haddana waxaan diyaar unahay oo aragtaan laamiyada wadnaha sodonka iyo laamiyada ugu muhiimsan sida ayyihiin adda kudayasho ay mudan tahay dalka dibadda ka imaanaya iyo dadka joogaba ay markhaati ka yihiin wax aan ka qabannay maamulka annagoo kaashanayno dowladda hoose ee xamar waxaan mar walba diyaar u nahay inaan caasimadda nadaafaddeeda hormarino walaalayaal waxaan idin leenahay bakaaro dhibka culeyska ka jiraa waxay taha qashinka waa iska tuuran yahay waxaan diyaar unahay iidirid inaan idinkgu imaano waxaan u diyaarsannaay sidaa hada ushaqaynno inaan maalin walbana haqyno qahinkd qadnodameerumaogidqainkmeyna oo soo qaadaa qof walaalkaa muslinoo iridiisa dhigaa laamigii uu dhahay nabiylsl m imaadatul ada cani dariiqi oo imaanka ugu hooseysay waa la digaadiganaganacsa tamajitaadu dukaaitaabarisan qaigamellid marka mar walba waxaay ifi u taagantahay inay nadaafadda idnkala shaqeyso gudoomiyaha degmada howlwadaag ee gobolka banaadir bashiir cabdi maxamed ayaa ka hadlay howlaha nadaafadeed ee baaxadda leh waxaan u malaynaa maanta oo jimcaha waxaan taagannahay suuqa bakaaraha gudihiisa annagoo xaqiiqiyan ka jawaabayna awaamiirtii madaxda sare ee gobolka banaadir oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf madaale waxaan u malaynaa kaamarada inaad ka leexisaanlaga yaabaa ilaa inta hadda waaa taagananumalaynaa ilaa sideed baabuur oo qashin ku raranyahay qaar kal gudaha ina weli jiraamala saakalabao toank salaada marki laga baxay ayaa la soo galay irkada ifsoo gaay nadaafada gobolka banaadir agaasimaha horkaa soo gashay maamulka degmadu soo galay waxaanu malaynaa oloolo weyn inuu yahay oo nadaafada ku saabsan waxaan rabnaa inshaa allahu tacaalaa war badan waxba ma taro shaqo fiicana la qabto saakay laakiin waxaa la rabaa ayadana fahanteeda in la joogteeyo waxaan rabnaa au aad ugu mahad celinaa shirkadda ifi oo mar kastaaba ka jawaabta codsigeenna shaqo walboo nala qaban ihaahdo nala qabata agaasimaha guud ee nadaafada dowladda hoose ee xamar maxamed suudi ayaa dhankiisa muujiyey kaalinta shirkadda ay ka qaadanayso nadaafada gobolkaf suuq weyn ee bakaaraha ay shaqa baaxad leh oo nadaafadda ay ka samaynaysay maanta oo jimcaah oo maalin nasiina ah oo maalin muslimiintu ay guryaha iyo نسينا ذي جواها إيك وحبرشة ذي يو عافمات وحبرشة ذي اي ايو يو اي يو اي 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 ملاها جناع سيج إيك أنا صناعي يعني شغوي إنك لقنا صناعيو فهمتي وحي عن إسكسوح القانة وحي هذا يدن جود أو ببلجة أو شركة ذا إيه في شغلة عن إيمان تكقبة تيسوق وين بكارها عن كل غيب قادة نيني كم مولها دو كن دولة ده دو صاحان فهمتي وشغلة بقاديو إيك كقبتين هالكان أو ش... مال مكاره هذا مال قشين قبة

shirkadda ifi ayaa ku guulaysatay in isbeddel nadaafadeed ay ka samayso waddooyinka waaweyn ee caasimadda iyadoo haatan waddooyin badan oo nadaafadoodu ay liidatay shirkaddu ay wax badan ka qabatay iyada oo shaqaalaheeda mar waliba ay ku hulan yihiin nadaafadda gobolka zakri axmed muuse t v ga shabeelleh muqdisho